هل كيل فيرس أوس أي مستقبل أوري نص إيه تجري على الأولاد بس وتسيو فهل كشل سو ديك بعنا إنديك واركي وحلو قوي ما نمكن وحي قوي لوس أقرب كين واكو قوي dhalinyarada ku nool xaafadda Kawogode ee degmada Dharkeeley ayaa waxa ay diris la noqdeen dhibaatooyin isbirsaday iyaga oo caqabad u arka dadka iyagu hubaysan kuwaasi oo dil bareer ah u geysta dhalinyarada ku nool waaxda shanaad ee degmada Dharkeeley ee Kawogode waxaan ku suganahay xaafad lagu magacaabo saddexda qura shalay waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo la tilmaamay inuu ka mid ahaa ciyaalka xaafadda kaasi oo lagu magacaabo Cabdiladiif Cabdulle Maxamed 18 sano jir ayuu ahaa heerkiisa waxa uu ahaa udub dhaxaad isla markaana ku shaqeystay xirfadda fariyamada sidoo kale waxa uu ahaa arday askari ayaa la sheegay in si bareer ah uu u dilay haddaba sheekada ku saabsan dilka wiilkaasi waxa ay nooga sheekeyay qaar ka mid ah dhalinyaradii goobjoogka ka ahayd saaxiibada lahaa wiilka la dilay anagu almiinta ka imaane oo bilooni ka imaane waxaan aga hormaaday ciyaal orda ciyaalka orda anaga imaaday luqma ka soo galne ninkaanoo baawar wataa inuu soo degay baawar wataa oo yar oo cadaana markuu noo soo dayay oo noo wareystay waxa dhaan anaga ciyaal baluulle anaa weeru wax asma naqaano xabadoon u wariyay anu u wariyay markii dambe anaa dhaac u shidane waxa waa mid labaad oo riday cunugo ku dhuftay faanta aku ku dhuftay maxmey asoo ku dhuftay anagana si bursaday wili nafteena la oran ma faanta anaga waxa waa isla socono anagana si bursaday nafteena anaga isoo xabad ku dhuftaaba anay noo si bursaday waxa waa ninkaas dawladdu waxa ku codsaneena inay xaqeen noo soo dhicso cunugii dhaaw u ahaa xabadun baa hadda ku dhacday maror hadda la qaaday la xiliya maanta mageeriyoole asaan dhaa cunugaas qaadi meesi marka agtiisa aadna baxbadan uu soo celinay ma fahmin waxa waa cunug markuu dhinteen waxa laanta inuu tago meesha iska qaylay xabadda waxa waa inta uu dhacday sinta uu dhacday qaskeeg soo baxday la ma fahmin waxa waa cunug dhig bax oo dhinta asaan ka dambeeyay mal qaawayo dhahay dawladdan cadaalada ka rabnaanay ninkaas ninkii wiilka saaxiibaan aanay saaxiib walaalana ma fahmin dirisna waa naaxa isku caafidna waa naaxa hal kooxna waa ku jirnaa bilowna isku leelna walaa aniga dilay anaga hadda waxaan dhex maray wuxuun dhahay tay ka imaadeen bilowni yaa kan imaanay hadha almiinta xilli almiinta ma laaday anaga xilli aan almiinteena hadha asiin wuu cabsanaa marka istiin uu ahaa qori oo wata hadda asa dhidhacay fahanta hadha dhacmo xumeey anagoo murmeyna is dhaanni oo adinaga wareeji anaga waan taqaanaay naga wareeji cunuga hadda gudihiis maxaa kulligeena xaafadeenu ku baashaala ninka waxa sameynaya xaafadeen ugu baashaala nin oo hadda oo dil gurigiisa dhaa waxa waa wax uu ku cunay faanta waxa asoono oo intaas oo aw samee jirno anaga hadda wax naga sii dil ninkaas dawladdu waxa ku cusaneena xaqeen inay noo soo dhacso dhar waxa uu watay oo ministeriyo watay dhar ma go dilay dhar ministeriyo watay ninkaas waxa waa hadda koor horta ciidanka u sharciyeysnaa hadda asa oga asoo sharciyeysnaa tig la saar si tig loo saar ilaa hadda xari ciidan baa ayuu saasoo ministeri ku yaa dhar shacwoon ku wareega waxaa waa inuu qorin yahay hadda muumileena hadaane ninkaas hadda la soo baaro inuu sharci oo qoraysi sax ku wataa hadda muumileena haa anaga wax meesh miidka wax soo qaad anaga cunugu soo dhiig baxo markii aan qaaday nafa ku jirti anaga wadna markii wadadii ku dhinta cunuga markii waxaan rabnaa hadda mar dawladda inay cadaalad eenay qabato aan salidan galbeed oo ku xiran yahay xabame ee taraa inaa lii gudbiya rawaa hadii nolosha oo ninkaas la soo deena ciil dirtiisa qoray u qaadeen aan waa dileena hooyada dhashay oo lagu magacaabo Maryan Sheekh ayaa sidoo kale waxa ay ka hadlaysaa dilka loo geystay wiilkeeda wiilkeega gacan xaq darana dhashay wiilkeeda soo isbaloon ciyaaray waa ka dhalinyaradu u ciyaaray meeshii lagu dilay wiilkeeda sidoo shalay oo faranjeerka loo galiyo ku jira ninkii saldhiga galbeed oo la haasta inaa cadaalad leh marsiya rabaan wuxuu ku qabsaday maxaa ka qaanay baloonay jiraane baloonta asal jir meeshii ku ku dilay ninkii ciyaal kale ciyaarayna waa kana ma la qaaday hay waxa la lahaa Cabdiladiif Cabdullaahi Maxamed arday oo ahaay ciyaal kale waa baloonay la ciyaaray xaafadoon oo ku dhaqan xaafadoon ku dhashtay aabihiisna waa inta agoon waa wiilkeed markii iskool ku xirnaa inay waa meelaha oo noo soo shaqeynay ciyaal agoon aan haasta ya aniga waxaan rabaa ninkaas inaan cadaalad leh mariyo oo gardarada ku dil wiilkeed wiilka asaga 18 jir wiilka wuxuu ahaa meelaha fariyamo wiilish fariyamo hor raaca jiray gacan yar oo ahaa reerku soo shaqeynay ciyaal yar aan haastaanin
واحنا وابرنا هذا الكو هاي سكر عيالك بلون العيارين سو أردن ميل كارو هذا درد أو عواي ها منك دلنا مقاوة وداي ولالك من تانكوس آي ولالك منك دلنا صدي على دلنا رون على دم مدونة يعني علي دل ولالك منك دل ولالك ميل فيرس أوس آي مستقبل أوري نص إيه دي غريدة على أولاد بس وتسيو ولالك حد كيس علي كي نينك سالي دل علي دين ولالك شال سو دي بعنا إنديك واركي وحنا وقوي ما نينك وحي قولة أوس أقرب كان واقو قوي ولالك نينك دل ندل روان لا أعرف مرة عدالة تتكن أيا يجوا وحي دل بنيان عدالة وحالة المامي إن نينك دل كجستي وهرى وقت السنة عسكرت بلسة هات الوقت يجي نبي وسكت السنين عسكرت بلسة مرك قار ودك اللي باتو وجي سنة يا وح أو كل اللي باتيا بليري شاركة أيضا كملتريجا مرك ويل كان حبده كل فني أنا وح على الشيء إن وتي نرك ملتريجا السجا أودي ذي إن داوي عيسى جابت لقى قادو ذكر يا أحمد موسى تي في الشبل له ودشو